wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa maanta deeq iskugu jirta timir iyo biyo soo gaarsiisay dadka ka soo hayaamay gobolada galbeedka Soomaaliland ee ku sugan deegaanka degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Ugu horeyntii ayaa waxa halkaasi ka warbixiyay sarkaal ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland oo isagu faahfaahiyay deeqdani waxana uu yiri goobaha ilaa 5 meelood ay goobtani ka mid tahay ay qorsheena u jireen biyaha gaarsiin waxaan gaarsiin karno taakuleenta way socotaayo iyaga soo socota way soconaysaayo hore way soo socoto inta waa la wada laakiin baahida ugu weyn ilaahay uu ka tirina ka bareena inuu inaga aqbalo maayarka degmada Dila iyo xogayaha oo iyaguna u mahad celiyay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa waxay noo soo gaarsiiyeen biyo iyo timir maanta oo ay tahay maalintii loogu baahnaa waxa laga soo dheegay waxa maalintii haweenka ee xalay waan daawanayay TV-ga waxay ahayd xafladii lagu qaban lahaa maalinta haweenka aad iyo aad baan wasiirka ugu hambalyeynayna waxa yar ee dadka loo keenay baabuurro makarafoonna ku xidhan yihiin iyo dhagaha lagaga ciyayo de rag Soomaaliland ay wataan oo lamida kuwa oo waliba doonaya madaxooda doonaya inay mas'uuliyadda dalkan qabtaan dadkii ay doonayeen inay xukumaan oo dalkani madax u noqdaan horta soo arkaan halkii joogan maalin bay ka sii daraysaa maanta waxay taagan tahay waqtigii ay ugu banaayeen waxaan leeyahay xoolo way ku daayeen xoolo dadkii xoolahay wateen way dhamaadeen dadka deegaanka iyo barakacayaasha ku sugan degmada Dila oo iyaguna soo dhaweeyay deeqdani soo gaadhay ayaa waxa hoosta ka xariiqeen intan soo bixiyay wasiirku masar ufsiye iyo wasaaraddiisu way maadsan horta warninkii hadhow sheegan doono waa maalin taariikh la weeyay maanta dhimanaya dadkii Soomaaliland ah loo soo gurmaday fikirka fiican ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada haloo gurmo dadka wasaaradda arrimaha bulshada shaqaduna way mahadsantahay wasiirkuna aad buu baatay geela loogu heesan nina dhuuni buu ku dhex joogaa nina dhaqasho kuugu dhabarjabay dadka dawladda doonaya ama tartamaya maanaan arag inagu waxay leeyihiin Afriyalaki TV-ga qaranka Boorama.